xilibanada golaha shacabkana waxa ay ka doodeen warbixin ay soo gudbiyeen gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Warkaasi ay noo faahfaahiyay wariyeena Cabdi Casiis Cali Guuleed. Xilibanada dowladda federaalka Soomaaliya maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ayaa waxa ay kaga doodeen nuxurka warbixinta gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka, iyagoo gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka ay u soo gudbiyeen xilibanada dowladda federaalka Soomaaliya warbixintooda ku aadan hanaanka loo marayo marka la gaaro sanadda 2020-ka doorashooyin hal qof hal cod ah inay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xilibanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gudiga su'aalo ka weydiiyey qaabka warbixintan ku saleysan tahay iyo weliba xogta ku saabsan sida Soomaali uga dhici karto marka la gaaro sanadaasi doorasho cod iyo qof ah. Waxaan qabaa in waxyaabaha qaar ee idinku ka dhigi badan doorashada inaan doorashada shardi looga dhigin. Dadka oo la tiro koobab oo lagu heshiiyey tiro koobkooda oo la hela kharashka munaasabka ah oo la isla garto oo natiijada kasoo baxda lagu heshiiyo, waxaan ka leeyahay inay ka dhigi badan tahay doorashada nafteeda. Haddii aan maalin walba anaga iyaga aan ku soo laabano, ma aan arintoodana meel geyn karin. wax faa'iida oo ay wax laayi malo. Waxaan qabaa wasiirka difaaca, wasiirka arrimaha gudaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan su'aalaha quseeya aan weydiino oo ay gudiga ka jawaabi karin oo aan miisaaniyadii dalka looga talagalay. Waayo dastuurkaana sharci ah, kana wax ku wada nahay, kanaad golaha shacabka ku tahay, xubin kasta oo golahan ka mid ah reerkiisu waa ogyahay in lala tartamay. Haddii uusan sharci dalku u oolin, waa musadaba gelina gudooga golaha shacabka, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, qaanuunka dalku yaal kulligeen waxaan halka rabaa horta qaanuunka inaan ixtiraamno gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinkada sidaas ku yahay. Aanu ku mashquulno sida xisbiyadii u samaysan lahaayeen. Xisbiyadu hadday samaysmaan oo xisbiya qaran loo aqoonsado, ugu dambeyn waxaa dhacaysa hogaamiyeyaal qaran baa samaysmaya markaa soo baxay. Candidates ma leeyihin, dad markaa dadaalay leeyihin, dad doonaya doorashada inay qabsoontay markaas yeelanay. Arrimaha markaa noocaasa oo saqaafada culturekaasi muddada dheer naga maqnaa in la soo celiyo u baahan tahay oo lagu hadaaqo oo laga hadlo oo markaa iyagaa noqon doona cidda markaa riixaysa ee dawada ka riixaysa in doorashadii dhacdo. Dooda markii ay soo dhamaatay, isla markaana qaar ka mid ah xilibanada ay su'aalo weydiiyeen gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka oo ay maanta horkacisay gudoomiyaha gudigaasi Xaliim Yare ayaa waxay uga jawaabay xubnihii ku sugnaa madasha su'aalihii iyo weliba doodii ee qaar ka mid ah xilibanada dowladda federaalka Soomaaliya ee gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka ay weydiiyeen. Gabagabada kulankan ayaa waxaa soo xiray gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka ka oo kula dardaarmay gudiga inay howlahooda sii wataan. Hay'adaha dowladda laga soo jeediyay waxaa rabnaa inaan si fiican u dabagalno hay'ad kasta oo hoosayso gudigaas inaan anagana aan xoogi saarno in gudiga ay si fiican ula shaqeeyaan. Anaga lafteena baarlamaan ahaan waxaa rabnaa inaan
caawino waa looga baahan yahay xoogaana soo doonaa insha allah wallaahi taala. Marka waxyaalaha la soo jeediyey aad u tiri badan yihiin, waa muhiim fikirka ah doorashada inay dhacdo, waa taas waa shay dastuuri ah waaye. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.